رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالي محمد حسين روبلي ومالنتي لبعض بوغشو كجوغة مغالة بيدبا حرون تمامل كونفور قلبات وحومان تحريق كجري مشاريع كالدوان ولغة هرقلي مغالة بيدبا اسكو جرى اسكولو هو سر دحي يوسر ويفلسي دولد خضر حرون قابل سن عافيمات كهو يدا يردلان كولغة هرقلي حافظة برواقو وحافظة يكونو ليهن دادك دنت ير عيل بيود يحرو مكالي مناسبة كوبان ولوو تلقالي حرق جير كحرومهن عصب waxa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dawladda federaalka oo horkacay ra'iisul wasaaraha xilbanaano ka tirsan dawladda federaalka safiirka dawladda qadar oo ay dawladdiisa xarumahan hirgelisay iyo marti sharaf kale madaxweynaha dawlad goboleedta koonfur galbeed abd al-aziz xasan maxamed laftagaran oo ugu horeen munaasabada ka hadlay ayaa u mahadceliyay dawladda qadar kaalinta horumarineed ee ka geysanayso dib u dhiska iyo mashruucyada laga hirgelinayo guud ahaan dalka gaar ahaan dawlad goboleedta koonfur galbeed شرف iyo farxad ay noo tahay inaan maanta aan isugu imaanay furitaanka mashruuc aan ballaaran oo qaybaha kala duwan isugu jiro oo adeegyada bulshada oo dhan ay ku dhan yihiin waxbarasho leh caafimaad leh cibaado leh biyo leh intaba oo ay fulisay dowladda qadar ee qadar jaaradsi sharaf weyn noo tahay uuna nagala soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya waa maalin farxadeed waa maalin munaasabadeedii muhiim ay noo tahay maalinkii mashruucan inta la keenayay cabdinuur iyo tiimka qadar jaaradsi markay noo yimaadeen waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay mashruucaas ballaaran baan wadnaa kismaayo waa nooga suurtageli waayey inta inuu ka suurtagalo obshano badanaan siinay maana fududaysanin hadda dhow ahayd wax la tiriyayaa saas ku eg guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadan u yeeray ilaa iyo saddex dhul oo ku filan mashruucan ha la geeyo hana la fuliyo dhulka ugu fiicnaa oo ugu habboon kanuu noqday maantana waxaa ilaahayna gaarsiiyo cimrigeedana siiyey mashruucii shalayba ahayd oo noogu imaanayay qadar jaaradsi in maanta furitaankiisa aan joogno taasaa ilaahay mahadiisa ra'iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen rooble ayaa dhankiisa u mahadceliyay dowladda qadar mashaariicda ay ka hirgelisay beedhabo wuxuuna sheegay in ay joogteyn doonaan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha gaar ahaan kuwa dadweynaha looga faa'iideeyo waxay maanta xaqiiqdii ii tahay farxad aan la soo koobi karin iyo sharaf inaan ka soo qayb galo furitaanka markaskan aadka u weyn oo kulmiyey dhanka caafimaadka dhanka waxbarashada dhanka biyaha iyo dhanka taakulaynta dadka tabarta yar ee masaakiinta iyo gaar ahaan agoonta ku nool xaafadan laga furay waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay-adda qadar charity oo wax badan oo aan la soo koobin karin dalkan ka qabatay anigana aan goobjoog u ahaa meelo badan oo waxyaabo badan oo kala duwan ay ka soo qabteen waxaan kaloo u mahadcelinayaa dowladda qadar oo iyadana garab istaagan xagga horumarinta iyo gacansiinta shacabka soomaaliyeed xaqiiqdii haddiisan u ahaan lahayn madaxweynaha maamul goboleedka koonfur galbeed mudane cabdicasiis lafta gareen inaysan hagaagi lahayn howlahan waa ku mahadsan yahay madaxweynaha mar koowaad iyo mar labaad sababtoo ah waxaan goobjoog u ahaa aniga laftirkayga mashaariic aan rabay inaan halkan ka furo oo isaga dartiis igu uu ii fududeeyey howshaasna ay bilaabatay walaalayaal shacabka reer baydhabo iyo shacabka koonfur galbeed dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa inaad u gargaartiin dadkiina tabarta yar ee masaakiinta ah iyo dadkiina dhallinyarada ee agoonta ah oo aan haysan fursadahan maanta ay qadar jaaratay ay siisay magaalada baydhabo maxamed abdicasiis salaad wararka tv-ga caalamiga s b c magaalada baydhabo aniguse waxaan isticmaalaa samtel isagu ma uu isticmaalo samtel anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashi bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir fikir fikir